أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو على أمور الدنيا والدين. وانا دي السلام يا دمانتين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان وين وين حليتو انو مصبح ويرين مكي كان حسد تدها ورخ مانتا عيسو صارينا وحكتشارين ان يدو كالسوري درعي تاوي فلين ما وينتهي waxa nuuxu yiri diiday waa nuuxu dhalayna diiday baa la yiri een hadalku waxa ka jareen intii doorashada een xalay baan ka hadlay in taas maanta sawax ku darayaa marka laga reebo in inuu doorashada inuu fariintu fariyo ganacsatada ahayd inuu doorasho diid yahay oo uu dagaal doon yahay een mid kale ayuu ugu yeeray ganacsatada een markaas waxa weeyay inuu ganacsatada lacag doonayo baad lacagtaas uu ugu hanjabaayo ee daaraha iyo lacagta ay haystaan uu leeyahay wax inaad sidoo way hadaydan lacag siinin lacagta uu ka doonaya een ugu yaraan waxay noqonaysaa inuu raado lacagta doorashada bixiya soo isagu lacagta qaranka uu haysto ee doorashada loogu talagalay miisaaniyadda ku jirtay een ugu yaraan wuxuu oranayaa igaga iibsada nabada lacag iyo laaluush igaga iibsada ayuu koornaya ganacsatada waa ogaan doontaan een wax kale oo idin sheegaya ee dhiigbax baa ku socda xagga dhaqaalaha een ciidamadan uu sameeyay ee uu ugu talagalay inuu labada reerood madax ay isu geliyo ee kurta kala jaasaya maalin walba tiktok ay saakan soo duubaya kamaradaha een ciidamadaas lacag badan baa ku baxda aadna way ugu fiican yihiin inay lacagtii la cunayaan ay kula dhuuqayaan een waayo dagaal la qaadayaana ma jiro oo qoladan in qoladeennuna waxay tidhi idaanagu cidna weerari mayno salaadiintii waxay hadina la soo doonto waanu isdifaacayna waanu ku raacsanahay qolada kalena waxay tiri anaguna nabad baanu haynaa ala signaal baa la isu diray way xirantay nabadu halkaa een wixii kale ee jiray ee dhex maray intii uu goojacad ka dambeysayna waa in ay dhamaysan doonaan insha Allah tacaala nabadgelyo ku dhamaysan oo isagu wax la doonayo hoog iyo baaba iyo awrka baadida uu la isu celinin een xoolaha oo aan isdhex een baadida oo la isu celinin ceelka oo la isku dilo ee reermiga oo godob buu la doonayay meel walba reerka godob buu la doonayay laakiin aqli ka weyn ayaa jooga kiisa een oo taas ilaahay wuu naga soo afjaraya oo ilaahay baynu ka baray inuu naga soo afjaro een tan kale dagaal adduunka lama arag dowlad dagaal dadka kala shirto media ka bararaqlaysa dagaal baa la qaadaya dagaal baa lagu jiraa dowladuhu dagaalka markay qaadayaan ma dadkay wax weydiiyaan weligaa miyaad aragtay dad cod loo qaadayo oo laleeyay dagaal baa la gelaya oo codeeya adduunka miyaad aragtay maraykanku miyuu u codeeya soo reer galbeedku dimuqraadiyiin maaha cid dagaalka dadkooda ugama fasax qaataan hadduu dagaal qaadayo ciidankii oog buu joogaa hadduu qaadayo dagaal ciidankii oog buu joogaa isaga ka amar qaadanayay ciidan reereedu horta dagaal gelin karaa ma jiro oo da markay reer noqoto reerku tala kalu leeyo u gaara markay qaran noqoto isaga u taliya dee imika oo mandateki haysta laakiin markay reer noqoto reer gaar loo saaro reerku talu leeyay ganacsatu leeyay salaadiin buu leeyay siyaasiin buu leeyay caaqilu leeyay caqli buu reerku leeyay arrinta reerkiiba markaa u gaar noqonaysa waqtigan imika aynu ku jirnana soomaaliya maba jiro soomaali oo dhanba laba reeroo isdilaya degoormaynu ugu dambeysay maba jiraanba loomana baahnaba markaa taasi isagu xuslaha ku dhex dhuuma dagaalkaa reerka oo kursiga ku hayso waayo kan ciidanka ciidankii dhammaa meeluu kaga waramaba ciidankii imikaiyo ka amar qaataan meelunbay fadhiyaan mushaharun baa loo geeyaa wuxun bay cunaan janan uma tago taliya uma tago ciidamadii sidii ciidanku ay goojacdo ugu soo shabeen lama habaynin maamul lagama bedelin qaragtaliyo guutaaliyaa laysyidhi bedela maro raggii qaarna way qaateen amarkiisii qaarna way diideen ba guutooyinkoodii bay haystaan oo in la bedelo way diideen oo macal guutadii ay ka tirsanaayeen baa diiday waayo ciidanku waxay su-aal doonayaan ciddii soo jabisay inay ogaadaan isaguna kamuu jawaabin sababtoo ciidanku u jabtay isagii maamulkiisu kamay jawaabin cala kulli xaal dadka reer soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan inay midoobaan in wuxuu doonayaa inaanay waxba ka dambaynin waxba inaanay ka dambayn buu rabaa oo uu dagaal geliyo si uu isaga loo ilaabo taariikhdiisii
سي تاريخ دي سي سقلو إلا بواي سياد بره قد ما انت حيسطو سياد بره الدنبيلو هالي ما بتشغتبع ويدي وحبواني كدن بينو فوضو دلك النقطة وأكتين سوماليا إن ودنبيلي سياد بره رمبالي إلا بي تبتيب الرباح وحرباح إن هرقيسة يبرع يبربر يميل باللي سكدلو لكن وينو كقباني ناقع ماهي نوكقب ساني نادتك وحنو قباقاني ناقع ما كقبتان سياسيين تا حسبية دا وروحة دا damaan cid kasta oo leh jacayl dalka iyo dadka kale meel ugu soo wada jeestaan cid qabiil ku taageertaan yar jirin qabiil gaar oo waxan u xil saarno gaar nabadgelyada u doonayo gaar doorasho u doonayo gaar horumarka u doonayaana ma jiro qabiil gaar oo dalka duminayaana ma jiro isku wada qabiil baynu ma isaga iyo maamulkiisa xumaaday oo inuu xumeeyo dalkeenii dadkeenii baabiyay ciidankeenii baabiyay atraafkeenii baabiyay 2017kii markii loo dhiibay waa ogeeyday nin waliba halka ka xoqonayay nin waliba halkaad ka xoqonaysaa waad ogtay maantana waad sugtay ganacsatadu way sugiin shirkadu way sugiin hoteeladu way sugiin danyartu way sugtahay cid waliba way ogtay inay inuu ka qubay marka waxa dii sheegaya ganacsatada ay baad buu idinka rabaaye horena wuu idinka qaadi jiray cashuurta marka laga tago baad kan wuu idinka qaada xaqna la idinkuma leh in lacag baad siisaan ehelu naariin baan ku noqonaysaan hadda baad bixisaan waa duqniima ku noqonaysaan idinkoo istifaaca wanaagsan oo ilaawa naga tag lacagna ku siin mayne inta goor lacag idinka qaadayna ilaahayna wuu ogyahay idinkuna waa ogtiin inta goor lacag baad idinka qaaday idinku aan hadda cashuurta iyo taxaq la idinku leeyahay aan ahayn taa qaranka xaqiidin kulle cashuurta waa inaad bixisaan cashuurta waa in la bixiyo cashuurtana isagu marka loo dhiibo sidoo oranaya isagay jirtaa hadduu dadka sumu siinayo iyo hadduu sabiib u siinayo intaba uu karaa hadduu wadooyinka ku dhisayo hadduu caafimaadka ku dhisayo hadduu iskuulada ku dhisayo hadduu doorashooyinka ku dhisayo hadduu dimuqraadiyadda ku dhisayo iyo inuu kredibilitaasnimo ku dhisto laakiin kredibilitaasnimo uu isagu ku dhiso ayuu ku dhistay badde waa ogeydeen qorigu isin ku tali wax weyn laakiin ilaahay baa ka weyn oo jooga dabarku ka jabayna waa dhiig bax anaa idinku idi wuxuu idinku haystaa liin baa dadku ugu aftuubayn marka dadku anigu waxaan laakiin la yaabaa ragga inta u tagaan runta u sheegi leeyo oran la warniyo naga daasidan ilaahay aduu horgeeyo waxaan ku oran la war ummada ka taacaynkan war ummada ka taaniyo sidan marka waxa weey hadii kuwii u doortay uu ilaahay ka dhigay qirada khaafiriin daayeerha la nasaqay oo uu ka dhigay dalan dowliyo ilaa waa la isqabsan la hadday rag rag ag joogaan way isqabsan la inay wasiiradiisa yihiin wax oran la inimaka xageen dadka ku wadnaa nin qudho kuudha xageen ku socodha nin waliba inta yar buu la yaabay wasiirnimaduu la yaabay waa maraac alquruur weeye waa duniyo waa laga tegayaa wasiirnima maxay tartaa maxay duniyi tartaa maxay fidda tartaa muxuu dahab taraa maxay taraa waxaasoo dhan waa laga soconayaa waa laga tegayaa wallaahiya waa imtixaan weeye waa laga tegayaa waynu ognoo ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay maalin walba dad baynu aasnay inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun in xaashiya jilifiyaba u dambeeyay raggii magaca lahaa aynu aasnay intaan nin magaca la dhimatay oo ogtiina taqaaneen ee buubaal lahayd ee jacayro lahayd ee ibraahim igaag samatar lahayd ee maxay kuma lahayd ee boqolaalka lahayd ee hadraawi lahayd ee hurre lahayd waa ogtiin intaynu nin magac la aasnay ee gaariyo lahayd kuwii naga horreeyeyna waa ogtiina inaan soo gaadhin yararkeennuna way maqli doonaan qaar aanay soo gaadhin oo tagay caruurteennu war tal iskan xun aynu iska qabanno haaris aynu iska qabanno kheyrnayaan loon isbayn reer maah waa talis waa talis weey aynu iska qabanno ninkaa intuu u yeedho ganacsatada odhanaya xisbina dagaal buu doonayaa xisbina doorasho goormay dadku kala dana noqdeen goormay dadku saa kala noqdeen tal hadduu dagaal gelayo dadka waa inay wada doonaan dowladda oo dhan xisb mucaarad iyo muxaafid baa la isku raaco dagaalku isagu doonayaana maaha dagaal aynu ku guulaysanayno dagaal aynu naf ka helayna maaha waa dagaal hoog iyo balanbala waa dagaal aynu dad ku laynayna dadkeenniya waa dagaal dadkeennu ku dhimanayaan imisaa dhintay imisaa maxaabiis lahayaa imisaa agoomoobay intii dagaalka laascaanood innagoo qura ha xisaabinin harti halkaa dhig harti shisheeye ka dhig huwantay sheegayaan ka dhig dadna shisheeye oo la nacay oo ka dhig imisa maanta dhaawac ayaa la hargeysa imisa dhaawac burca yaala imisa naafo taalla imisa agoon joogta yaa ka warhaya maqaar kale aynu ku kordhinaa maxaynu helaynaa
miyaanay ka fiicnayn inaynu nolol ku noolaano inaynu dadkeena nolol u samayno inaynu dhaqaalaheena midayno inaynu caqligeena isu geyna miyaanay ka fiicnayn inaynu wixeena wax ku qabsana miyaanay ka fiicnayn waxa gacanta ku haynu kolba ku haynu aynu u talino السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.